horta waxaan rabaa inaan warkaan hore u galo waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen hadalkaygu isagoo u badnaa doona madaxweyne dekedda qallalan oo ku taalla meesha la yidhaahdo afgooyi aday kuu shaqaydaa asendaadka mooska dawarada mudan communicationka gaadiidka dhaqaalaha xoolaha la canshuurayo tuti waxay isugu tagaan jeebkaaga canshuurta isugu tagtaa cid kale ma qaadato odayaasha gararka fiiqan oo meelaha ka jaajaale ma aadee jeebkaagay aadaa adiga jeebkaagay aadaa mas-uuliyaddaada qaado bila caleeg mas-uuliyaddaada qaado kama suuroodo ka galmudo kama suuroodo ka kismaayo joogo wax kaa suuraado kama suuroodo inay ka suuraado ma jirto wax ka suuraado koonfur galbeed dadka laga cesho shacabkaagayaanahay inaan canshuurtan ogol nahay dagaal ma qabno dood ma qabno war hawiyaha degan ilaahayaan kugu dhaariye meesha la yidhaahdo leego ilaa xamar inta ka dhexaysa meesha la yidhaahdo kunye barrow ilaa xamar inta ka dhexaysa dadda wax iska celi kara waaye haddii dagaal dhaco bas waxay kale iska celi kara waaye waa koogolya dagaal nama qabno federaalkaagaa ka mid nahayna nagu qaado federaalka nagu qaado haddaan nagu qaada diido ood diido nabad diido oo aad cesho weydo xildhibaanada halkaa ka qaylinaya ood cesho weydo odayaasha cesho weydo waxa weye waxay wax kaa leeyahay adiga waaye cid kale wax kaa laayi maayaan dadkaanu dad ilaahayna yaqaan hantina haysta hubna haysta dhaqaalana haysta dalkana leh ilaa ilaahay markuu abuuray dalkaan deganay waaye in lala kugu taliyo si xun lala kugu taliyo ma ogoli laakiin tale wanaagsan ogolnahay dowladnima ogolnahay inaad madaxweynenagii tan ogolnahay naga shaqayso ceeb ha qaadanin war kama suuraabaan madaxweyneyaasha kale wax ka suuraaba xaggaaga war dadkaaga cesho jawaaba kaa soo baxdo saasaan leeyahay madaxweynaha saasaan leeyahay dowladda dhexena mas-uuliyaddeed ha qaadato baarlamaankeeda ha anshax marido waxa ka yeeraayay waa maqli waa maqlaay waa maqli war inta kale waa xishoonaysa war inta kale waa xishoonaysa waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo siyaasiyiinta hawiyey ayaa annaga meesha aan naalan dhigay meesha hawiya yaala siyaasiyiinta hawiyaadna dhigtay ma ahayn inay ka galmudug iyo ordaan meesha la hirshabeelle inay ka soo galaan inay meeshay degan yihiin oo ilaa lixdii ka ay ka soo geli jireen ayagaa la yaacay oo siyaasaddii baneeyey ma aqbalayno haddeer kadib haddii lahayd mayna qabato nabadan ogolnahay colku baaqi mayno nabadan ogolnahay wanaagan ogolnahay itiraafan ogolnahay canshuurta laga qaado shacabkaagii baa nahay midabta koorka ma aqbalayno cid nagu muqoni kartaan ma jirto aad umaadsantay asalaamu calaykum bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gays airtime xidig 2400 reseller xidig 304 gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo